kulanti wacanda wadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasi cali guuleed barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a safaaradda soomaaliya ee ku leeda dalkaasi maraykanka oo si rasmi ah shaqadeedii ugu bilowday guri iyadoo ay leedahay kadib markii madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu xariga ka jeedhay dhismahaasi sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa waa sida aragtida qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan muqdisho hadalkii dhowaan oo madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay dhinaca kale si u arkaan shacabka soomaaliyeed go-aanka dowladda federaalka soomaaliya ee ka qaadatay dacwadda badda soomaaliya iyo kenya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa aragtida shacabka muqdisho sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ilwaad ilman oo la filayo in sanadkan ay ku guuleysato abaalmarinta loo yaqaano nobel peace presska haddaba faa-iida caynkee ayay u leedahay ummadda soomaaliyeed warbixin ayaa idinkaaga helnaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waagaaka indhaa wadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diradda shabeelle safaaradda soomaaliya ee ku leh dalkaasi maraykanka ayaa howlaheesi rasmi ah uga bilowday guri iyadu ay leedahay kahor waxa ay deganeed guri kira ah balse hadda ayaa soomaaliya waxa ay si rasmi ugu yeelatay magaalada washington d c safaaradda ay ku leedahay dhismo soomaaliya ee leedahay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhismahaasi xariga ka jaray kadibna halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbo dhinacyo badan taabanaysa. Iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladan aad loo soo qaban qaabiyey quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqeynaysa xafiisyada u noqon doona. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Mareykanka markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo mariy marxaladaha lasoo mariy waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan kaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqeynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqeyso. Waa lagu guuleystay in hoygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo. Magacii weli ma leedahay meesha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh, ilaan markaas naftigeenna madaxeena waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiyey marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqeynaynay Watergate markaas oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go-an oo meel wanaagsan ku taalla. Aniga waxaan kusoo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan oo habeen iyo maalin kusoo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa kaga dambeeyey oo horen u joogi jiray Cabdulaahi Axmed Cadow oo isagana bacdama uu gurigii isagu horey u gaday rabo inuu dhammaystiro iduu Ilaahay ku soo celiyey isaga naftigiisana runtii dadaal badan u geliyey ilaa haddee markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday. Haddee safaaraddii o dhan baan ku weynay marka iyo magacaynayba wixii 91 ka dambeeyey. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaga inuu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qoxo ku taalla si aan u soo celino. Saan sheegay karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii waana intii aad ugu taageeraysay. Maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow, inuu rabay la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeenna inaan soo celino.
marka annaga ee ajendayaashina noogu horreeyay waxay ahayd inaan qabti Soomaali soo celinno oo aan anagu soo aqoonsano inaan nahay dadka adduunka ugu fiican dadka adduunka ugu fiican inaan nahay sababtoo ah dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo maxaa ku raahdaa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyay inaan nahay marka Ilaahay waa na doortay intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto haddii waxa weeye waa moogtahay waa wax dheeraada weeye marka intaas inaan ku xamdi noqonno waa ilowni alxamdulillah inaan raacno intaas oo wanaag Ilaahay na siiyay marka qabkeena inaan soo celinno sharafkeena soo celinno karaamadeena soo celinno laba waxa noo ahaa inaan helno maxaa ku raahdaa political stability xasilooni siyaasadeed oo runtii dalkan muddo dheer ee keentay meesha aan taaganahay oo fooshaxno inaan joogno maxaa yeelay 20 sano ugu dambeeyay intii ka horeysaba dee xasilooni ma jirin haddeesan political stability jirinna dee shaqo ma jirayso wada shaqeynna ma jiraayo marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dawladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo markaas waxa la gaaraa wixii la qorsheeyay in la qabto implementationkeedii laakiin dhaqanka suu ahaan jiray waxay ahayd sanad walba dad cusub inay yimaadaan haddii fiiriya safaaradan waxaan ku iibinaa in sheegaya oo sir ah waxyaabihii isku rigi jiray yaa meel dhignay ma fahantay madaxweynaha barnaamij isridaaya wixii lagu kharash gareyn jiray waxaa safaaradaha ku dhiseen hor xasiloonida waa meeshaas meesha ka imaanayso dal hadduu xasilooneena cid aaminaysa malaha cid kula macaamilaysana malaha xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminayaan inay si shaqeyn karaan beesha caalamkan kulama shaqeyn karto labo dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo ugu horeysa musuqmaasuq fara badan eex fara badan waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada nafteeda dee waxa kaliya ee dowladdu ku shaqeyso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabka ka haysata wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho wada shaqeyn fiicanna ay ka dhexayso taasaa marka waxay keentay inaan bilowno maxaa ka bilownaa dhismaha xagee ka bilownaa inaan safaarad ka gadanno xagee ka bilownaa inaan soo celinno adeegii dadku u baahnaayeen shacabku u baahnaayeen xagee ka bilownaa nasiib marka waxaan u yeelnay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Mareykanka inaan ku yeelano meel biri aan ugu lahayn waa ka baxaysa ama waa ka guureysa meel dhulkeeda adigu aad leedahay dhulkeeda aad leedahay dhismaheedana aad leedahay iyo sida uu sheegay wasiirka dhulalkii burburay oo dhan safaaradaheenni bacdama burbur ugu dhacay iyo dhibaato safaaradaheenni iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftimoodii inaan dib ugu noqono safaarado fiican iyo meelo fiican baa safaaradan ku leenahay laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda inaan dib ugu noqono oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno safaarado cusubna iibino ee koo ka tahay London iyo South Africa iyo ilaahay hadduu noo sahlo Canada hadduu ilaahay yiraahdo dhaqaalahan haysano dhaqaalo badan maaha dal fakhri aan nahay dalkiisu kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto maxaa la yiraahdaa cashuur badan dadku aysan bixin dadkeena diasporaha oo dibadaha jooga naftooda aysan gaalo soo fiirin macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gaalo soo fiirin laakiin waa dad waxna la laho intaasna wax waa sheegaan social media wax badan waa sheegaan maasha allah maasha allah marka runtii dhaqaalaheen waa meeshaas weeye laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhicin ama dhaxadin ama jabka aan la gashanin waa isgaari kartaa hadday isgaartana waa barakee leedahay oo waxba lagu qaban karaa haddaba kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay
kadib markii uu xariga uu ka jiray safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka oo degtay kadibna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya qorshaasha uga dhigan ay tahay sidii Soomaaliya hadda kadib ay caalamka ugu yeelanay safaarado ay Soomaaliya leedahay wili waxa daawanaysa barnaamijka diirada shabeelle shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka dhex qaadnay waxaana waydiinay sida uu arkaan aragtida ku aadan hadal dhawaan madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyay golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arintaasi waxay dhanka kalena aad u soo dhaweeyeen mowqifka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay dacwada kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa waxayna sheegeen shacabka qaarkood inay aad ugu faraxsan yihiin go'aanka gasnimada leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay arinta waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay aad uga dhirsugayaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda caalamiga ee ICJ hadda wariyaheena Maxamed Cabdullaahi Daacad ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho waxa uuna weydiiyey aragtidooda ku aadan arrinkaas magacaygu waa Yuusuf Maxamed Xaashi oo ka tirsan shacabka ku nool magaalada Muqdisho waan ku faraxsannahay go'aanka madaxweynaha uu ka gaaray barnaamijka u dhexeeya Kenya iyo annaga waxaana maqlay macnaha in uu si wanaagsan uga hadlay barnaamijka isaga uu yiri maxkamadda ayaan ku kalsoonnahay madaxweynaha Kenya isaguna wuxuu ku adkaystay in macnaha barnaamijkan igad loo celiyo oo si hoose lagu dhameeyo marka anagu xalaal maalin baa la quutaa waxaan ku kalsoonnahay maxkamadda Hague go'aankeeda ay ka gaadho barnaamijka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dabcan kenya wax caddayna ma hayso xeerka caalamiga ee badda macnaha kolley soomaaliya ku yeelanaysaan isleeyahay haddii macnaha maxkamaddu ay xukun samayso isagoo ka baqaya barnaamijka isaga ah in lagaga guuleysto ayuu u codsanayaa inuu macnaha si hoose wax u dhammaysto haddee waxaan leenahay anagu wax hoose iyo wax hoos lagu xaliyo ee wax lacag lagu kala qaato anagu waa ka weynahay aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha fakarkiisa iyo go'aanku qaatay waanu taageersannahay haddaan nahay shacabkii Muqdisho waana bogaadinaynaa insha allahu weliba madaxweynaha Kenya markuu hadlay kadib uu hadlay madaxweynaha Soomaaliya jawaab cadna wuu ka siiyey qodob kasta oo ay ka hadleen Kenya waxaan u malaynayaa inuu barnaamijka isaga uu jawaab toosa ka bixiyey uu yidhi annagu waxaayaga igad waan u sheegnay in macnaha aanu maxkamadda ku kalsoonnahay saasuunu madaxweynuhu uga jawaabay su'aal kasta oo ka timid madaxweynaha waana ku faraxsanahay in macnaha madaxweynaha Kenya markuu hadlay kadib inuu madaxweynuhuna uu hadlo si uu jawaab kasta uu mudankeeda u bixiyo magacayga waa Ismaaciil Cabdullaahi oo ku magacdeeda Ismaaciil Biima oo degan madiina degmada Wadajir Ismaaciil ra'yigaaga dhowrkaasi go'aanka madaxweynaha toos ugu soo kulanka guud ee qaramada midoobay walaahi runtii waa fikir wanaagsan maxaa yeelay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa nin muwaadinka Soomaaliya ku dhashay runtii oon ka hadlayo siyaasadda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysan xilaaqaadkooda aad u xun yahay laakiin in badan waxaan rajaynaynaa in badan inaan ku guuleysano baddeena Soomaaliyan ma ogolaan doono inaan dowlad shisheeye iyo qolo shisheeye inay gacan ku dhigaan laakiin insha allahu tacaala wax walba waxaan ka rajaynaynaa maxkamadda Hague laakiin madaxweynaha aad ugu mahadsan yahay shirka qaramada midoobay maadaama uu sheegay xilaaqaadka Kenya ka dhexeeya inuu wax walba hadal ugu dhexeeyo laakiin arrimaha badda iyo siyaasaddan in loo deeyay maxkamadda Hague ruuxantii aadana ugu faraxsanahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo wasaaraha xas calqeere in badan dadaalka ay u wadaan caasimadda dalka Soomaaliya in badan oo soo dhawaynaa laakiin ruuxantii
ووح الرهنتي دكا شعب الصومالي هو اللي قلناه ما دام أي كهلين إن شركة أو مهم سن أو قرمة مدوء إن أي مثل هنا جيس كأفريكا إن مدح الأفريكا رهنتي هذا نقص دينا هذا نقص حسن هاي والزارة هي ومدح بينا وحلي هاي مرة بقول لسه أنا كان شعب الصومالي ما دام أنا هين إن بدنا حرجين إنه وطن الصومالي هنا نبض يو سده هري إنه يقص على وطه إن شاء الله تعالى إن بدنا نقصه دينا ما جاي اسمه علمه من هذا العلقة ده وات شباب هذا وما سنتين ووحفي عن إن لسويدي أما بقولش هذا أرين تاسي وحبذا لوجود أحد له وهرتوا عادوا تاجر صناع كأني جاهن مركي ورا سجال كبيش إنه مران كهذ لي الشباب له وحن سلي هاي وقصة هاي هاي إن أكو كلب إحنا وحلي هذا محكمة ده تسوي وحكى أنت وامير ميرين يو وحس كده باللاب يو وحن ضمانين مركو وحن سلي هاي إن أد أو أكو كلب إحنا وحلي هذا محكمة ده ما دام وقت جا محكمة ده وكوبين هاي وهذا حل يو وهذا هذا لو كل ما يصير نمر كده مغشيد ووح إن الله ما يلوجو ترجلين ما دام أنك كرهلني أنك قولي يصيرني محكمة دي مال ولا بقى يكسر كومن أنا أقول نكينه marka waxaan taageersanahay go'aanka madaxweynaha ah ee golaha qaranka midowga markuu tagay iyo wada hadal gaar-gaar markii la galay uu ku diiday in wada hadal laga galo badeena Soomaaliya wada hadal kuma jirto in lagu dhameeyo wax la yiraahdo maxkamaddi waqtigiina aan waqti dib lagu darino isla maxkamadda iyo dawladda ay dib dib ugu yeelin in waqti dib lagu daro oo danka oo macaashaan nolosha shaqada iyo wax ay saari karto midna ma jirto iida danku qabto wada noolashada ganacsigaana ku jiro hadda waxa ugu badan ganacsiga ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan waxay ka soo galaan Soomaali waxay ka helaan dadka Soomaalida ku nool ganacsiga kula wadankooda waxay Soomaali u soo safarsadaan oo qaadku ugu horeeyo ama wax iiga dan lagu qabo maayo anigu wax dan kuma qabno maadaama wadankeenii dawlad leeyahay shaqeyso hadda wax olaada iyo dhibaato ay soo jirin magaalooyinka caasimada ay magaaladinku weyn degmooyinka inta lagu noolaan karo wax dan oo iga hadda maanta aan ku qabno ma jirto iga dan ugu qabo dadkeena horumarka iyo waxba dalka ka sameey lahay ay ganacsigoodii iyo cashuurahoodii iyo ay haystaan anaga maartay dan iga ugu qabno wax dan oo iga hadda ama ulaas lagu saari kara ma jirto baa kiiskan hadii uu noqdo Soomaaliya ku guuleysto masleeda ay waxa banaan fursado kale oo dhulka Soomaaliya ka madax ku raadinayso madawa waxaan islaa Kenya wada badda wax ugu dagaalamayso in ay tahay wax la yiraahdo in aan wadanka kale naga maqan ama sida hadda DF qaybtan hadda iga ay haystaan oo ismaamulka oo kamidaas in ay difaacanayso anaga hadda badanka ma wad leena taas waa balanahay wad dalka ay naga haystaan ku haysanabo in dib hadal mar kale loo sii furo oo xitaa maxkamada aan la galin maxaan rahiim magacaygu waa Axmed Haaji Muhammad Faarax kana tirsan degistiraasha video ama daawadayaasha idaacadda Shabeelle haddii aan ugu gudbo oo aan gudbo su'aasha ay weydiisay anigu waxaan u arkaa geesinimadii uu sameeyay farmaajo inay ka horreysay geesinimadii uu sameeyay madaxweyneena hore Xashashi Maxamuud oo dacwadii uu geeyay badda waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inkastoo ay weli ay badda taalo kiiska maxkamadda ay taalo waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala maxkamadda inay sida hufnaanta leh aan annaga u dul qaadanay uguna difaacanay in aan leenahay u xaqiijiyeen inay nagu soo jawaabi doonaan laakiin geesinimada marka koowaad iyo marka labaad waxaan ku xusaa madaxweyne Xashashi Maxamuud oo Soomaalida agtarkeeda ayna xusin madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhiiraday first one kii geeyay inuu yahay second waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo in loo dhiibo inay tahay amaano loo dhiibay inuu xafdiyeen ee mudanta laakiin geesinimada anigu waxaan sii lahay madaxweyne Xashashi Maxamuud oo iyadoona jirin geeyay dacwadii wallahi waxaan dhihi karaa haddii uu wada hadal uu galo madaxweyne Farmaajo in ay tahay amaanadii loo dhiibay oo dayacay maxaa yeelay madaxweynihii ka horreeyay wuxuu ku dayacay dhihi karaa madaxweynihii ka horreeyay dacwada geeyay sababta uu u geeyay waxay ahayd in aan wada hadal la gelin just waa ka geli karin madaxweynihii ka horreeyay wax wada hadal uu ka galna ma jirto maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maa
in daawadiyaal wali waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle iminkana ilwaad elman oo ah gabar u dhaqaaqda xuquuqda insaanka ayaa la filayaa in sanadan 2019 ay hesho abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka oo sanadkiiba mar la bixiyo. Ilwaad elmi oo sanadkii 2019 ka guurtay Canada una guurtay Soomaaliya si ay u sii wado howlaheeda aabaheed nabadda iyo la dagaalanka askareynta caruurta iyo kufsiga gabdhaha ayaa laga yaabaa in sanadkan ay ku guuleysato bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka sida uu sheegay ururka cilmi baarista u qaabilsan dalkaasi Norway. Macadka cilmi baarista nabadda ee Oslo oo shaaca ka qaaday dadka ku soo baxay liiskan ugu dambeeya ayaa soo hadal qaaday ilwaad oo loo sheegay inay suurtagal tahay inay ku guuleysato abaalmarinta sababo la xiriira sida ay u ololeysa nabadda ee dhallinyarada. Madaxa macadkaasi Henrik Ullo ayaa sheegay inay suurtagal tahay in loo magacaabo ilwaad elman oo ugu soo raaco dhaqaaqyahan Liibiya u dhashay oo la yiraahdo Haajir Shariif iyo weliba xildhibaanka ugu da'da yar Hong Kong. Ilwaad oo arrintaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in magacaabista ay wax weyn u tahay xarunta nabadda ee elman ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay in caalamka sanado badan kadib aqoonsado shaqada adag ee xarunta elman. Waxaan ku shaqaynaa xaalad adag, waxaanse ku faraxsanahay in caalamka hadda na soo eegayo, ayuu tiri Ilwaad Elman. Ilwaad Elman aabaheed ayaa sanadkii 1996 lagu dilay magaalada Muqdisho. Hooyadeed Fortuna Aadan ayaana sii waday hawsha nabadda ka hor inta aanay ku soo biirin Ilwaad. Sanadii 2019 halku dhiga ay ka duulayaan waxa uu ahaa qoriga dhig qalinka qaado ujeedada oo ahayd in caruur badan dib loogu celiyo dugsiyada kadib sanado badan oo dagaalla ah. Geesa kale hawsha xaruntaas ayaa lagu sii kordhiyey mashaariic kale oo ay ku jiraan in haweenka gacan laga siiyo kuwa la kufsaday. Waxaa kale oo howlaha xarunta nabadda ee elman ku jira dhaqan celinta dhallinyarada la qalday ee ka qayb gala howlaha xag jirka. Ilwaad elman oo loo magacaabo inay ka mid tahay boqolka qof ee ugu saameynta badan qaaradda Afrika ee sanadan 2019 sanadka soo socda ee horaantiisa oo ku aadan konton guurada abaalmarinta ayaa la bixinayaa iyadoo ay jiraan 301 qof oo u sharaxan abaalmarinta Nobelka ee sanadkan. Kuwa ku guuleystana bisha Oktoobar ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Iyadoona Ilwaad Elman ee hadda ay u sharaxan tahay inay ku guuleysato ama ka mid noqoto dadka iyagu ugu cadcad ee ku guuleysta abaalmarintaasi Nobel Peace Prize-ka. Wagaag in daawadayaal wali waxaa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle. Gudahan daawadayaal, intaa ayaan jecel inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkeena diirada shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijka. Sidaas iyo nabadgelyo.